cqd اstinaac maxaa la yidhaahdaa heshiiska stisnaaca la yidhaahdo alistisnaac fuqahadu waxay ku qeexeen shiraaءu silcatin gayru masnuuca qofku in uu gato badeecad weli aan la samaynin tusaale ahaan qofku in uu queen... u tago shirkad wax samaysa shirkad dawooyinka samaysa shirkad gaariyada samaysa shirkad diyaaradaha samaysa iyo wixii la midka ah oo uu ka dalbado in ay u samayso shay aan weli jirin maalan e dawo inay u samayso tilmaanteedu noocaaya noocayah gaadhi inay u samayso mxaanku idaahdaa diyaarad ay usamayso qofu inuu shirka utago oo uu ka dalbado fadhi iyo jiif in loo sameeyo tilmaantiisu nay noca yaha qofku inuu utago dawaarle ama harqaanle uu u sameeyo shaati iyo sarwaal iyo dhar iyo ana ebis noocay noca yahagadashadaasi ama heshiiskaasi uu la heshiinhayo qofka saanica ee wax samaynhaya eeuu ka gadanhayo arinta ayada ayaa waxaa la yidhaahdaa istisnaac ayaal itinaaca xuunkiisu muxuu yahay itinac xuunkiisu si guud culimadu waa banneeyeen waa arin bannaan e walow ay ku kala duwan yihiin qaabka ay u baneeyeen iyo magacyada madhabka xanafiga ayaa runtii aada u isticmaala caqdigan ama heshiiska noocaa sisnaaca la yidhaahdo madhabka xanafiga ah magacaa iyo xugunkaaba uu qabaa qofki inuu badeeco aan jirin inuu gato oo gadaal looga samayn doono lacagtana ayna sharti ahayn hadda in la hormariyo hadhowtana uu gadaal ka bixin karo

waa in shaygii ama badeecadii markii la sameeyo shirkadii a hawshi ayada ahad ay ku wareejiso qofkii dalbanhayay in waxaan sagaa loo sameeyo islamarkaana shirkadu ay mudato ama ay mustaaqu noqoto in lacagtii iyo ciwadkii iyo hawshii marka yadah lagu wareejiyo hirkaduna ama muasasauna ay kuwareejiso qofkii musan ahaa

marka labadii shay markay la kala wareegaan hawsha ayada ahayd way dhammaanaysaa marka sidaas baa la yidhaahdaa